shirka iskaashiga dowladaha Puntland iyo galmudug ee Soomaaliyeed war murtiyeed 27 June 2020 shir madaxeed ay ku kulmeen dowladaha Puntland iyo galmudug oo ay kala hoggaaminayeen madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo 26 iyo 27 June 2020. Shirku wuxuu qayb ka ahaa xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay qodobo si guud u taabanaya danaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa labada dowladood ee galmudug iyo Puntland, sida iskaashiga amniga, nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. 1. Shirku wuxuu ugu hambalyeeyay ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalmaha xurriyadda ee 26 June iyo 1 Luulyo ee sanad guurada lixdanaad ee ka soo wareegtay xurriyaddii Soomaaliya. 2. Madaxweynayaasha labada dowladood waxay ugu hambalyeenayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka iyo dowladda sanad guurada 43-aad ee maalinta xurriyadda 27 June. Waxayna dhammaan Ilaahay uga baryayaan in uu xuskan xuskiisa nabad iyo midnimo ku gaarsiiyo. 3. Labada dowladood ee galmudug iyo Puntland waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka. 4. Waxaa labada dowladood ay isku afkarteen inay iska kaashadaan amniga, xoojiyaanna dadaalada nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena ka wada shaqeeyaan sidii deeqaha caalamiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed si isu dheelitiran. 5. Labada dowladood waxay isla qaateen inay iska kaashadaan wada shaqeynta hay-adaha amniga, xoojinta ciidamada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. 6. Shirku wuxuu isku raacay in hay-adaha iyo wasaaradaha labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan hirgelinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. 7. Shirka waxaa lagu go'aamiyay in la joogteeyo shirka iskaashiga Puntland iyo galmudug si ay uga wada arrinsadaan danaha ka dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena tala midaysan ka yeeshaan guud ahaan aragtiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer federaal ee 2020-2021, kana wada shaqeeyaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya dhammaad. Run ahaantii shirkii labada beri uga socday labada dowladood ee Puntland iyo galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo muddadii 2026-2027 oo maanta ah wuxuu kusoo gabagaboobay guul iyo safkarad buuxa oo ku salaysan qodobada uu halkan ka akhriyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga galmudug. Ilaahay mahadiis weeye, iyadoo galmudug iyo Puntland muddo dheer ay lahaayeen wada shaqeyn dowladnimo, ay lahaayeen iskaashi bulsho, ay ka wada shaqeynayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada muddooyinkan dambe, in maanta ay labada dowladood iyo madaxweynayaashii ay wada gaaraan heshiis ku salaysan sidii loo adkeyn lahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, sidii looga wada shaqeyn lahaa oo loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka amniga, sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta dhaqaalaha, iyo sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa geedi socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo khaasatan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaahay mahadiis weeye, insha allah waxaan rajaynaynaa shirkan labada beri halkan uga socday madaxda Puntland iyo galmudug miraha ka dhashay inay wax badan u taraan labada dowladood, khaasatan bulshada ku nool gobolkan mudug, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan ay waxtar u noqoto. Hadii ilaahaydmo, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.